مناسبات دانو اهيد ميل لغو سي ساقو تينا يه اسلامركا سينا لغو سي دعين يه ارضايدا فسالة دا سي ديدا دي دوك سيغو خوصر دي حيه چين براي مقالة دا عير قابي اسانت كاني وفريسان اسا امتحانك شهادي جي سومالي لان ايا وحي كرد عدا اسلام برحاد دا دوك سيغا سي وعنا مناسبات دانو اهيد ميل سيار سرا لو سوق بقابيه كا سوقيب غالي قدون كا وحبرشا دا قوبل كسناك والدين مامولكي معلمين تا دوك سيغا سي يسيدو كلي مرتي شرف kale oo tira badan ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee chamber ee magaalada ceer gaabo ahmed maxamed faarax dafcadan maanta ka baxaysa ama qalin bedelanaysa sanad dugsiyeedka 2017-2018 dafcadan oo sida aragtaan dafcadii aad iyo aad qaali ugu ah dugsiga chamber tartanka hadeer xafladiisa dhowaan aynu qaban doono isoo gabagabeeyey oo loo qabtay saddexdii dugsi afartii dugsi ee dawladda oo markaa chamber u galay kaalinta koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee chamber sida aynu ka warqabno waa dugsiga ugu facaweyn gobolka Sanaa 198 arday ayaa maanta aynu halkan isugu nimineynu ku sagootino shaqeeya barayaasha 10 ka mid ah waxay ku shaqeeyaan voluntary ama tabarru waxayna ku shaqeynayaan waqti aad u dheer nasiib wanaagsa waxaan rajaynaynaa in sanadkan xukuumadda cusub ay mushaharka u soo deyn doonto fasallada kuraasida lagu fadhiisanayay oo ay ugu dambeysay 2010 waqti la sameeyo intii ka dambeysayna aan dugsiga wax finijara aan loo sameeyo qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay khudbad ay ku cabirayaan qiimaha ay aqoontu leedahay. Today we are students. If everybody wanted to be his future something, or if everybody his dream is something to be his future. So we are students to try to know. So you wanted to become and your future something. So Allah ayuu dugsiga noo daryeel. Daayin baa tahay daayin waan ku barinaa adigu darajaan gaarno kali lama ducaystay allow ayna wada deeq hoyka aan mar walba ku soo celcelinayno aan nocodsanayno in nalaga ajiibo codsiga iyaga oo hoolna naloo sameeyo insha allah aanu kaga raysano bacadka iyo qoraxda waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gobolka shaqeeya iyo bacda wasaaradda inay hoolka ku caawin doonaan insha allah iyo galaasida ka dhiman sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysa ee kala dambeeyey xubno isugu jira waalidiin macalimiin iyo marti sharaf kale kuwaasi oo si isku mid ah ardayda ugu sii duceeyey warmaadhow tiraab waa belo ee beegan hore kaalay warmaadhow murtidu waa bari ee sida biyo u quudo warmaadhow ha bayrihin hadda talan ku bandhigayaa warmaadhow barbaarnimadu waa baydi qaaliya waxa farxad weyn ii ah anigoo ahaa dafcaddii saddexaad ee ka qalin jabisay chamber inaan la dabaaldego dafcaddii 15-aad oo ka qalin jabinaysa chamber dhisaan waan idiin duceynaynaa waxaan leenahay guuleysta insha allah kuwii wanka iyo dalkaba u noqda hormuudka koowaad noqda aada baan idiin hambalyeynayaa waxaana idin leeyahay hal dardaaran oo ah imaydan qalin jabinayn tacliinta bilowgeedii imikun baa jarantaradii horeysay korteen dugsigii hoose dhexe ayaa ka baxdeen dugsiyadii oo dhan baa idin sugaya sare waxaa idin sugaya jaamacadihii waxaan idin leeyahay dadaala maanta waxaa taala duco iskuulka chamber waa iskuul aad iyo aad u daaweyn waa iskuul aanu guulo badan uga baranay waa iskuul aanu aad iyo aad u hambalyeynayna guulihiisa wax ku oolka ee soo gaadhay gabagabadiina waxaa munaasibadan soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag cabdille maxamuud maxamed oo halkaasi ardayda kala sii dardaarmay dugsiga chamber waxaan ku ammaanayaa macalimiintiisa iyo maamulihiisaba inta badan warbixintooda oo aad iyo aad u fiican iyadoo marna aan nala odhan macalin baa habsaamay intaa runtii waan ku ammaanayaa waxaan kaloo halkaa idinka sheegayaa in cidda kaalmaha hore gasha ama ardayda kaalmaha hore gasha in wasaaradda waxbarashadu ay wax ugu tala gashay qorshe wasiirka waxbarashaduna waa dhageysan doonaa halkan baahiyaha uu ka sheegay maamuluhu annana waa ku dadaalaynaa insha allah
gunaanad kii munaasabadan lagu sii sagootinay ardayda fasalada 8aad ee dugsiga chamber na waxa halkaasii saaduun sharaf iyo waliba hadiyada lagu gudoonsiiyay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo waliba sidoo kale qaar kamid ah masuuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyr Gabo.